kulan wacan oo wanaagsan nabad dadkiina daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga ee NSTV, xaruntiisa dalka Mareykanka, kuna soo dhawaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon. Ra'iisul wasaare qeyre oo la kulmay madaxda maamul goboleedyada, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika, qarax ka dhacay dalka Suuriya, iyo Donald Trump oo wacad ku maray in uusan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashooyinka ka dhacaya dalkiisa. Qodobada iyo kuwa kale oo fidsan gordho u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan maalinnimadu waa Isniin taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 20-ka bisha 7-aad sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilaawnay ra'iisul wasaare qeyre oo la kulmay madaxda maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa xalay mar kale magaalada Dhuusam Reeb kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedka dalka. Kulanka dhexmaray ra'iisul wasaare qeyre iyo madaxda dowlad goboleedka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, waxaana warar ku sheegayaan in kulankaasi uu horudhac u yahay shirkaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankaasi ayaa waxaa ka sii horreeyay kulan gaar ah oo dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay dib u laabtay. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo gaar-gaar ah oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka yeelanayaan sidii jawi wanaagsan iyo weliba isfahan ay ugu bilaaban lahaayeen shirkooda dhowaan furmaya. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusam Reeb ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee foodi nagu soo haya. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa ganacsatada halkaasi ku nool. Dilkan oo ay geysteen kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxaa la tilmaamay in falka kadib ay isaga baxeen goobta ay dilka ka geysteen. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdullaahi Ganay, waxa uuna dilkiisa ka dhacay tulada Kayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Sidoo kale ma jiraan qorshe loogaga hortagayo dilalka dhacaya boobka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa xilligan waxa ay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika iyaga oo halkaasi ku leh goobo ganacsi, balse mararka qaar waxa ay kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka kala kulmaan dhac, boob iyo weliba in hantidoodu markaasi lagu dilo. Qarax ka dhacay dalka Suuriya. Qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay goob ay maamulaan kooxaha fallaagada ee ka soo horjeeda dowladda Suuriya. Qaraxan ayaa si gaar ah kaga dhacay waqooyiga Suuriya, gaar ahaan meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago waddanka Turkiga. Inta la xaqiijiyo, ugu yaraan 5 ruux ayaa ku dhimatay halka ay 10 kalena ku dhaawacmeen. Sidaas waxaa sheegay xubno ka tirsan mucaaradka iyo warbaahinta gudaha dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay ururka la socda arrimaha Suuriya, fadhigiisuna uu yahay UK, qaraxan waxaa ku dhintay 7 ruux halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 ruux oo haween iyo caruur ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, Trump oo wacad ku maray in uusan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashooyinka ka dhacaya dalkiisa, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump ayaa diiday in uu si guud u ballanqaadayo inuu aqbalayo natiijada doorashooyinka madaxtinimo ee la filayo inay dalka Mareykanka ka dhacaan bisha Noveembar ee sanadkan. Waraysigu siiyey Fox News, Trump waxa uu yiri waa goor hore in la sameeyo damaanad. Caynkaas oo kale ah waxa uuna muujiyey in siyaasiyiin uu ka mid yahay Joe Biden aanan lagu aamini karin masiirka dalka, isla markaana shaki ayuu geliyey in ay dalal kale ku garab taagan yihiin ololaha doorashada. Waa in aan arko, Fury, waa in aan arko, ayuu yiri madaxweyne Donald Trump. Maya, keliya ma doonayo in aan dhaho haa, ma doonayo in aan dhaho maya, sidoo kale natiijada si fudud kuma aqbali doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynahani mayalka adag ee maamula dalka Mareykanka Donald J. Trump. Inkastoo loo arko wax la yaab leh in madaxweyne fadhiya aqalka cad ee loogaga arrimiyo Mareykanka hadalkani uu ka soo yeero, ayaa haddana dhinaca kale Trump ayaa lagu tilmaamay madaxweynihii ugu kalsoonida liitay ee soo mara Mareykanka
oo doorasho xilligeeda aanan la gaarin ku hanjabay in natiijada soo baxda doorashada dhici doonta uusan aqbali doonin. Ugu dambeystii, Erdogan madaxweynaha Masar sharci darro ayuu gacmaha kula jira. Madaxweynaha ruuxiga ee waddanka Turkiga Masar Recep Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageero xoogaga ku sugan bariga Liibiya, waxayna arrintan ka dambeysay markii uu madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Sisi uu isbuucan la kulmay hoggaamiyaasha qabaa'ilada bariga Liibiya oo ka dalbaday Qaahira in ay soo faragelisa dagaalkan. Turkiga ayaa gargaar military ku caawiyay dawladdu ay qaramada midoobe aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli, halka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Raashiya ay taabacsan yihiin maamulka kale ee uu fadhigoodu yahay bariga Liibiya ee uu horkacayo jeneraalka mintedka ee Khalifa Haftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadaysa, gaar ahaan in ay la safatay dagaalka uga Xaftar, waxay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimo bila sharci ah, ayuu yiri Erdogan. El Sisi ayaa bishii la soo dhaafay ku hanjabay inaysan suurtagal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan Liibiya haddii dowladda Tripoli ay taageerada ka heshay Turkiga ay mar kale weerar ku soo qaadaan jiida dagaalka ee dhinaca Sirte oo loo arko inay tahay marinka goobaha laga soo saaray saliidda ee hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada taabacsan jeneraalka mintedka ee Khalifa Haftar. Liibiya waxaa alakeeyay colaad daba dheeraatay tan iyo sanadii 2011-kii markaasi uu hoggaamiyihii muddada dheer ka talinayay waddankaasi Muammar al-Qaddafi xukunka laga tuuray howlgal ay qayb ka ahaayeen gaashaanbuurta NATO. Maleeshiyaadka General Khalifa Haftar ayaa isku dayaya in ay la wareegaan gacan ku haynta caasimadda Tripoli. Madaxweyne Erdogan waxa uu mar kale sheegay in ujeeddada Turkiga aysan ahayn dagaal, balse ay tahay in uu taageero u muujiyo dowladda sharciga ku dhisan iyo sidii looga hortagi lahaa musiibo bini aadanimo oo ka dhalata dagaalada ka soconaya gudaha dalka Liibiya. Waxa uuna Erdogan sheegay in Turkiga iyo Liibiya ay dib u bilaabayaan sahminta iyo soo saaridda saliidda ee bariga badweynta Mediterranean-ka. Taariikhda ayaa sheegi doonta cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka Liibiya uu dhiig ku daato iyo in dalka Liibiya la caawiyo. Xoogaga fallaagada Haftar ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray hoggaamiyaha ruuxiga ee dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaan warkii aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee NSTV. Xaruntiisa dalka Mareykanka war soo jeediyuhu waa anigu Jimuni. Tan iyo warkaan mid la cayn ah, nabadgelyo.